kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa studioheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Si toosa waxaa wareysigan uu idinka imanaya ama baad uga daawanaysaan Carlson TV. Waxaa marti inooga ah studioheena maanta wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dr. Maashiye ayaa iga soo horjeeda oo studioheena maanta marti noogu ah oo markaasi ka hadli doona arrimo ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay, go'aamadii ka soo baxay, iyo meelmarkooda dadkii loo yeeray ee la cashmay ma yihiin dad markaasi ah kuwii ay talada ka goysay ama kuwii sax ahaa ee markaasi danta ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayay. Maxay noqon doonaan doorashooyinka soo socda iyo mustaqbalka weliba waddanka Soomaaliya? Guud ahaan arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa. Marka horese Cabdixamiid Maashey aan ku soo dhaweeyey studioheena magaalada Minneapolis. Soo dhawo Maashey. Mr. Cali, Mudane Cali, aad baad u mahadsan tahay TV-ga iyo dadkayna daawana Carlson TV iyo ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysan, aad baan u salaamayaa. Arrintan madasha haddii aynu ka hadalno waxyaale waxaa jira muhiima oo aad iyo aad u muhiima marka la qabanqaabinayo shirarka, weliba shirarkaasi ay dadka saameeyaan aayuhooda. Adduunka waad ogto haddii shir la qabanayo ama treaty la kala saxeixanayo, marka ugu horreysaba dadka waxaa la weydiiyaa credentialskooda. Dadkan meesha ka qayb galay, dadkii dhabta ahaa ee ummadaha ka yimid ee waddankii Soomaali, from low iyo caddo, laga bilaabo low iyo caddo ilaa raas Kambooni, dadkii masilayay ma yihiin. Sababta taan kuu leeyahay waxa weeye, ama adduun kuu leeyahay waxa weeye, hadhow waxaan marka lagu noqdo ee dadkii dib loogu celiyo ama sharciba laga dhigo, in hadhow dadkii aynu odhanin beemaha la naga sheegay, in dadkii shicibkii iyo ummaddii oo dhaniba ay wixii aqbalaan wixiina u noqdo wixiir galay. Haddii marka aan usoo noqdo madashan Muqdisho lagu qabto mar walba ee wadatashiga qaran la leeyahay, maaha mid waafaqsan shuruucdii waddanka, maaha mid waafaqsan shuruucdii caalamiga, maaha hadhow waxaa ka soo baxana mid Soomaalidii uu cuntanayo oo dakii ugu dambeeyaba kamida. Marka la leeyahay waddankiibaa dad loo qeybiyey, muxuu ahaa golihii sare 4-10 xubnood baa sidaasa loo qeybiyey, dadkii ay ka go'aysan ayna meeshii ka qayb galin, go'aanadii ka soo baxayna ayna magacoodii ku qornayn, dadkii ka qayb galin ayna magacoodii ku qornayn, hadhow ma aqbalayaan. Marka haddii aan kaagaba soo qaado awdalo kale kaaga soo qaado, ama dee kaagaba soo qaado muxuu ahaa Sanaag, ama kaaga soo qaado gobolka Sanaag oo kale, cidda masilaysay oo dee ugu jirtay dee ma jirin magacyadoodiinta, magacyada iyo dadka liiskooda u gelin. Dr. Maashey, waxay iga kaa dhannamaysaa, marka hore si dadweynaha ku daawanaya laftoodu ay sheekadaada markaba u fahmaan, waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaanad aaminsan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida iminka wax lagu qaybinayo oo qarankii Soomaaliyeed in dib laisugu soo celiyo, dabeetana xubnihii baarlamaanada iyo labada golaba la sameeyo, ma waxaad biya diidsan tahay gobolka aad ka soo jeedid ciddii loo yeedhiyay talada ka go'aysay, miyaad sanugsan tahay, mise waxaad ka hadlaysaa guud ahaanba dadka meesha isugu tegay inaan ahayn dadka saxda? Labada siyood baan ka hadlayaa. Waxaa laga yaabaa gobollo inay jiraan waddanka oo dhisan iyo ku dhisan oo dee meelo badan ka dhisan baa jira. Gobolladaas waxaa laga yaabaa inay dad soo dirsadeen ama dad madaxba soo dirsadeen, marka iyagu waxaa laga yaabaa hadhow dadkoodii inay kula noqdaan gobollada ay ka yimaadeen dadkii inay dee wixii aqbalo waaye, marka hore iyaga madax u ahaa. Gobollada kale ee marka meesha ayna cid masilaynin, dacidima masilayso oo meesha ciduma joogto, marka haddii la yidhaaho wixii waa madal qaran la leeyahay, ilaa haddii la leeyahay 5 gobol baa kasoo qayb gashay ama intaasoo gobol baa kasoo qayb gashay magacoodii lagu koobo waa arrin gooniya, laysa markaad leedahay madal qaran baa kasoo qayb gashay oo meesha waa madal qaran aad leedahay, marka waxaan dee filayaa inuu noqdo muxuu ahaa amin low yacdo ilaa raas Kambooni ummaddii Soomaaliyeed sidii shirarkii horeba 20-kii sanaba dhici jirtay inay dadkii ka wada muuqdaan, go'aankeedana ka wada qayb galaan, taladeedana ka wada qayb galaan, moronkana ka qayb galaan, si dadkii dee hadhow ugu qancaan waxa meesha kasoo baxay. Gobolkaaga yaa matalaya? Cid iyo cid masilaysay oo meesha uga qayb gashay ma jirto. Horeyna waxaa uga hadlay xildhibaan Casoowe oo baarlamaanka ku jira, ayaa madashii hore ee laisugu iman jiray midkood ka mid a YouTube-kan uu ku jiraa. Casoowene, xildhibaan Casoowene wuxuu yidhi arrintan haddayna dadka Soomaaliyeed u dhannayn wax meel mara maaha, hadalkiin baa weli taagan, waay hadalkiisii dee lamana tixgelin, meeshiina lagama soo qaadin. Isagii oo kale Muslim Kaxamar buu joogaa, waa nin weyna oo dee tala ka goodo, rag badan oo kale oo isaga lamidaa jira, waa loo yeedhi karay cid walba,
laysa sawaha loogu yeeri laayay ee uga soo qayb gali laayay walaayihiin isagoo markaa xitaa wuxuu ka shakiyo wuxuu yiri wax laga yaabaa inay waxyeelo kale jiraan dad wax markaa shakigii baa sii badanaya markaa hadii dadkii aan loo ogolayn inay ka soo qayb galaan hadhowna aan wixii ka soo baxay inay magacoodii ku jirin ma dhici kartaa aan maashayow in sababtu ay tahay shirkan madasha qaranka la leeyahay waxaa ka soo qayb galiyay maamul goboleedyada soo sidaa ma maadaama maamul goboleedka Puntland Jubbaland haddii la ku reeyahay Baydhabo Muqdisho ay isu yimaadeen dadka had iyo jeer matala only maaha awdo la qura waqooyi oo dhan dadka laleeyahay way matalayaan maaha dad gudaha waqooyiga jooga waa dad inta badan Muqdisho jooga qaarkood xildhibaano ay yihiin kuwo kalena aanay ahaynba u shaqeyn dowladda laakiin oday ahaan iyo salaadiin ay matalayaan marka ma isleedahay maadaama Soomaaliland ay tiri annagu waan ka ganay Soomaaliya inteeda kale in la isticmaalayo uun dadka reer waqooyiga magacooda ku jooga Muqdisho waa aan cid kale loo yeeri karin sababta ma tahay islaam mise maaha sababtu taa maaha waayo waxa weeyaan baarlamaanka Muqdisho dad badan oo reer waqooyiga ku jira oo waqooyi meel walba ka yimiday ilaa iyo dhowr iyo labaatan sanana Muqdisho joogay oo baarlamaankana ku jira wasiiraday ku jiraan meel walba ku jiraan marka haddii ay madasha qaranka ay leeyahay dadkaas oo dhan dewa loo yeeri lahaa wax loo yeeri lahaa wakiil ka socda wakiil ka socda awdal wakiil ka socda Hargeysa wakiil ka socda Burco wakiil ka socda muxuu halaas qoray Ceeregaabo Laas Caanood saasa dadka loogu yeeri lahaa degan baa loogu yeeri lahaa waday liwaba joogan ba xamar baarlamaankiina way ku jiraan hadhow taladooday ka dhiiban lahaayeen waxaan la qaybsanayna de wixii iyagu soo arkaan ilaa wax weyn wadanka ciidina ciidu ma taliso oo Soomaaliya wax weyn dad waliba baarlamaanka hadduu ku jiro dad buu masila gobol uu ka soo jeeda moqte ama meesha xitaa inuu tagi karin laakiin still dadkii uu masila oo dadkii waxay leeyahay xildhibaanaan noogu jira intaas oo xildhibaan ayaa noogu jira xildhibaanadana waxay u joogaan deweyna dadkii masilaan marka markuu horeba haday madal qaran tahay sabab iyo sabab de loogu hor joogsanayay waa qalad in lagu hor joogsado waxa hadii kala de go'aankii ummadu uma cuntamaayo wixii ka soo baxayna waa qalad waa tan noqonay wax haaraana arrimihii waxa mooda doorashooyinka in haatan ay gabagabo tahay oo waqtiga lagu soo foole la qaban doono doorashooyinka xulista xildhibaanada Soomaaliya taa iyada ulama jeedo su'aashada laakiin waxaan doonayaa inaan su'aal kale ka soo dhex saaro halka oo ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marar badan ku celceliyay in gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha Hoose la isku dar doono uu yahay gobolkii ugu dambeeyay maamul goboleed la sameeyo Sharq al-Awsat journalka la yiraahdo ama magazine ka la yiraahdo oo markaasi afka carabiga ku soo baxa wareysi uu siiyay isagana waxa uu ku sheegay arrimatii hore uun u eg sida u aragtaa hadalka uu ku celcelinayo Xasan Sheekh ee ah in gobolka ugu dambeeyay uu yahay Hiiraan iyo Shabeelaha Hoose oo la isku daray oo aan maamul goboleed kale jirin aragtidaadu waa sidee Xasan Sheekh markii la doortay ee madaxtinimada loo doortay waxaan joogay magaalada Muqdisho madashii lagu doortayna waan taagnaa habeenka markii waqtigii la doortay markii la doortay TV ajaniba ayaa wareystay aniga iyo wasiirkii tacliinta oo Dr. Cabdi Loodanayay aad baan ugu faraxnay doorashada waayo habkay u dhacday ayaa de hab fiican ahaa marka anagoo dawladdii ku jirtay oo meesha ka baxaynay haddana waxaan arkaynay muxuu ahaa hab ka loo doortay inuu hab xaq ahaa oo dee caadi ah oo toosa wixii kale aanu dee laalaaba ma garanayo laysa habkii aan arkayay sanduuqii meesha la dhigay si caadi ah oo cadli ku soo baxay marka waxa loo doortay ma ahayn konfurta waxay ahayd inuu madaxweyne u noqdo Lawi Cado ilaa Raskan Bool inuu noqdo marka horeba hadduu madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay Jowhar isagoo jooga uu leeyahay waan maqlay hadalka oo dhowr goor buu yidhi Sharq al-Awsat waa kan siiyey uu leeyahay waa gobolkii ugu dambeeyay waa federaalkii ugu dambeeyay marka waxay noqonaysaa dee federaalka ugu dambeeyay muxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh ma wuxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynihii muxuu ahaa Ras Casir ilaa Ras Gambooni oo koonfurta ah ayuu isku haystaa miyuuna isku haysan muxuu ahaa Farole iyo Cabdi ilaa iyo Ras Gambooni miyuuna ogeyn jimciyadda quruuma ka dhaxaysa in loo ictiraafsan yahay inuu madaxweynihii Lawi Cabdi ilaa Ras Gambooni yahay uuna ahayn muxuu ahaa gobollada koonfurta marka hadalladaas soo noqonaya de Xasan Sheekh uu leeyahay waa gif weyn oo dee ummadiina ay shaki gelinaysa haddii qof ku celcelinaya waxa marka aan rumaysanayna in Xasan Sheekh uu la rumaysnay ma Soomaalidu isku mid tahay oo ayna wadan isku tahay oo wadanku laba kale yahay oo kala qaybsan yahay aan su'aal kale ku weydiiyo Dr. Maashe waxaad ka soo jeedaa sida horeba aan u sheegay gobolada Waqooyiga Soomaaliya xilligii la isku darsamay 1906kii waxaa isoo horfadhiisanayay gobolka Waqooyiga oo hala iyo lix gobol oo koonfurta ah gobolada waqooyi waxay tabanayeen
khiyaamo aad u fara badan in beriga lagu sameeyey, taasina ay keentay in Soomaaliland 1919-kii ay ku andacooto inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale khiyaamada lagu sameeyey xilliga 60-kii darteed. Haddii aad riruqoytiin tal markaad ka sheekaynaysa Xasan Sheikh aad leedahay weli koonfurti unbuu dhisdhisayaa, dhinacyada kale uma jeedo masalada weli khiyaamadii koonfurta ee riruqoygu ay tabanayeen baa weli idin hor socota, mise waxaas leedahay waa ciyaar kale oo siyaasadeed oo ka duwan taha? Horta muxuu ahaa markii xorriyadda la qaadanayay gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyigu, run ahaantii dadka Muqdisho dad aad u ilbaxay ahaayeen. Muqdishona waxaaba ku taallay jaamacad baa ku taallay, la bilaabay ilaa iyo 1944-kii. Marka inkastoo reer waqooyigu moodaan inay ka tacliin badan yihiin dadka koonfurta, dadka koonfurta ka tacliin badnaa, oo dadkii Muqdisho joogay markaa waxay ahaayeen dad siyaasiina oo waxyaalo fara badan garanaya. Dadka markaa Muqdisho joogay waxay kaloo lahaayeen dowlad daakhiliya ayay muddo ilaa iyo 10 sano lahaayeen oo 10 sano ay ku jireen. Marka siyaasadda iyadoo Muqdishona lagu baranayay, meesha jaamacaddan kuu sheegay lagu baranayay siyaasadda oo dhaqaalaha lagu baranayay oo sharciga lagu baranayay, ayna soo wixii soo braas gareeyeen oo ay aad bay ilbax u ahaayeen, dad aad u ilbax ahaayeen. Marka gobollada waqooyi dadka ka socday hadii gore waxay la soo boodaan, markiiba waqooyi bay la soo boodaan, gobollada koonfurtuna gobollay la soo boodaan. Marka 60-kii axdigii waxaa lagu qoray waagaas oo la yidhi 6 region iyo 1 region oo waqooyi isku darsamay. Marka dadku waxayna fahmin, marka halkaasi iyana dadku aad u fahmin, waa qaladku halku ka dhacay waa halkaa 1 gobol iyo 6 region oo gobolladii waqooyiga 6 district buu Ingiriisku nooga tagay. Halkii laga odhan lahaa ilaa waa 6 maamul goboleed, halkii lagu odhan lahaa marka 6 maamul goboleed waqooyi iyo 6 koonfur isku tagay ayaa waqooyiga la soo boodeen, 1 koonfurtina ay yidhaahdeen 6. Marka hadhow dima odhan karti waa la dulmiyey. Markii dambe la yidhi haddana 2 gobol ha laga dhigo, oo markaa laga dhigay Burciye Hargeysa labadiina laga dhigay. Marka anigu waxaan leeyahay maantana tii uun baa taagan, oo marka dadku waqooyigu ay leeyihiin waqooyi la soo taagan yihiin, ayna sidaa dee koonfuriba ay gobollo u samaysatay, ayna iyakuna uga fikireyn ina gobollo u samaystaan, ina dee lahayn ayna awood lahayn lahayn waqooyi galbeed Togdheere siin muxuu ahaa Sanaagi Ceeriga in muxuu ahaa in Soole, ayna sidaa u xisaabtamaynin. Dee hadhow dulmi aad isku samayso mu noqonaya, oo adigiiaba dulmigii dee xor ka cayaba. Marka anigu waxaan leeyahay haddii dee Talyaaniba u gumaysanayo koonfur, waqooyina Ingiriisi gumaysanayay, sidaa koonfuriba gobollo u tahay iyo waqooyiguna gobollo u yahay. Marka si waddanka hadii cadaalad u jirto oo meel walba haroomar uga jirto, waa in gobolladii loo silmaana oo federaalka uu Xasan Sheekh odhan waxa ugu dambeeyey goofkayga Jowhar baa ugu dambeeyey una odhanin uu fahmo in dadka jooga muxuu ahaa awdal jooga ama dadka Sanaag jooga iyo kuwa gobollo u baahan yihiin si ay u horumaraan. Maashay adigu maxaad uga qaybgeli weyday shirkan madasha oo kale adigoo dadkaaga ama gobolkaaga matalaya? Haddii adiga taladu kaa go'do, haddaad hore ahaan jirtay nin siyaasadda Soomaaliya qayb ka soo qaato, mar ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, nin aqoonyahana dalka Mareykanka jooga, maxaad adigu ugu dhiirin weyday si dadkaaga iyo deegaankaaga markaasi adoo Muqdisho jooga aad tiraahid adoo matalaya ha loo yeero dadkayga ha ka soo qayb galaan shirkan? Waxaan umalinaya magaalada Minneapolis Muqdisho aad bay uga fogtay, maanta dee bada iyo wadanna waaweyn baa inoo dhexeeya, qaarada inoo dhexeeya, laakiin waxaaba joogaba meeshii dad siyaasiina oo gobollo kasta ka soo jooga oo gobollada aan ka hadlayaa iyaaba xamar joogaba, oo qaar dii wasiirayihiin oo baarlamaanka ku jiraan, qaarna ay dadkii shaqaalihii ay yihiin oo suuqiiba joogaan wax walba garanayaan. Dee lama waayin oo lama kari waayin dadka aan ku leeyahayba baarlamaanka ku jiraan ama waa siyaasiin oo dee xamar bay joogaan. Inta qof dee meel fog joogaba loo yeedhaayo iyakiiba joogaba garab taaganba, marka iyagu garab taaganba madashii lagu garab qabanaya oon la tixgelinayn. Waye su'aal kale oo taa ka duwan baa rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho ku tegey si kadisa weliba oo aanay madaxweynayaasha ka horreeyay tegin, dalka Itoobiya waa la tegi jiray, laakiin DDSI dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ayuu tegey. Isaga iyo Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha DDSI ayaa isqaabilay oo kulmay. Kulanka iyo booqashada maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaa ka jira meesha? Madaxweyne Xasan Sheekh haddii markii la doortay ama sanad kadib uu tegi lahaa Jigjiga, dee waxaan odhan lahaaba wuxuu isku soo dhaweynayaa muxuu ahaa labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, siibana muxuu ahaa deegaankan dee Soomaalida aheyn maogtay ayuu rabaaba in Soomaalidu cilaaqaad fiican la yeelato, baacmishir la yeesho, iyo dee oo Itoobiya kalena lala sii yeesho ama dhaqankaaba dee waxyaala badan oo dhaqanka ku saabsan baaban odhan lahaa haddii bilowgii hore iyo bilowgii hore ahaan lahayd. Laysa iminka dee wax weyaan waxaa la doortay Xasan Sheekh Sebtembar 10-keedii 2012-kiiba xamar lagu doortay, isagoo markaa dee waqtigii uu ka dhacayba uu ogi in madax kale iman karto
waxa uu gaadhaana ayna muxuu heshiiska u galayna waxba ka jiri doonin de kulli waxaan malaynayaa waa arrimo personal ama shakhsi ah oo kulli dan qaran ma waaye ma dhici kartaa inay tahay in marka xasan la doorto in ololaheedu uu ku jiro waa dhici kartaa qof walna saas uu fasiran karaa waaye waxa weeyaan maanta kulli xasan sheekh maskaxdiisa maanta waxa ugu weyn ee ku jirtahay waa inuu doorasho soo noqdo hadduu soo noqdo maxaa dhici kara wallaahi horta kulley hadiiba ay dhacdo inuu xasan soo noqdo mar kale dadka soomaaliyeed maxaad odhan lahayd u rajaynaysaan anuu kulley xasan sheekh markaa ma aqoon oo de haruu maan aqoon laakiin afartiisa maya wax sheegayaa markii la doortay maan aqoon oo dee meelaha muxuu ahaa muddo yar ka horu maan magaciisa maqlay maana aqoonin shaksiyanna dhowr bilood baan la sii shaqeeyey oo kulley shaksi ahaan waa qof fiican laise waxaan malaynayaa afartan sano in wax dee la taaban karo oo kusoo kordhiyay soomaali ma jirto mowqifka siyaasiga ee waddanka midnimadiisa iyou ka taagan yahayna hadii goraan waan dhalaylaa dee ma taageersani de kulley aanu ma jecli in mana doorteen anu iminka mar labaad waagaa waan dooran lahaa baa laga yaabaa oo kulley dee qof mutacalim ahoo jaamicado soo dhisay ahoo civil society kusoo jiray iyaan u arkaayey lais kulley maanta codkayga daani ma helaayo haddii aan cod lahaan lahaa waaye maashayo maadaama aad dhaliishay habka lagu soo qaybgalay madasha wadatashiga qaranka soomaaliyeed ee muqdisho lagu qabtay go'aamadeedaba intaan la gaadhin habka iyo degaanada dadka ka soo qaybgalay ba aad dhaliishay miyaan weli qalooci ku jirin haddii imika sidaa lagu wado doorashadii la galo oo la yidhahdaba waxa la doorto qalloociso weli kuma jiro maaha mid mustaqbalka soomaalida ay u muuqato weli mid mugdi uu ku jiro madasha wixii ka soo baxay waxyaalo badan oo waxa jira anigu dadkan wuxu fiirsadaanahay hadii jeeraale hadii qodobada dirse baan ahay waxaa la yidhi waqooyiga waxa la yidhi somalilan intaasaa la siiyey yaa la yidhi magacan somalilan iyo soomaaliyana in badan baan darka u sharxaa oon hadii goore u sheegaa waxaan ku yidhi labada magac marka kaftan loo jeedo de waa la isticmaali karaa laise markuu arrintu serious tahay ee run ahaan loo xaajoonayo si official loo xaajoonayo ee communitiga adduunkana ku dhegaysanayo de labada magacba waa qalad axdigii lixdankii bay ku qorantahay labada magacba in la tuuray soomaaliya la tuuray somalilanna la tuuray oo lala baxay somali republic marka somali republic haddaad tuurtay ood maanta qorto somalilan iyo soomaaliya qorto marka macnihi macnihii ma hargeysa somalilan la yidhaha ma joohar buu rabaa in hadhow xasan sheekh uu bixiyo muxuu ahaa soomaaliya marka ma waxa weeyaan labadan magacba ma waxay lamid yihiin gobollada kale jiray waddankay lamid yihiin maxaa looga jeedaa waayo anuu maanta anuuna dee soomaali u hadlaayo oon somalilan rumaysnayn haddii lagu yidhaha madashii waxa ka soo baxay magaca somalilan baa la siiyo tiro waxaan lahay de gobolladii muxuu ahaa jiray waqooyi galbeed iyo awdal iyo gidi iyo maa la hoos geeyey goor maxasan goor ictiraafay international communitygu kuma qorno wax la yidhahdo somalilan iyo soomaaliya axdii meel ay kaga qoran tahay ma jiro u n t waxay noogu qoran somali republic arab leaga waxay noogu qoran jamhuuriyadda soomaaliyeed muxuu ahaa waddanada africa somali republic baa inoogu qoran marka magacdan aan isticmaalaynaba marka horeba marka international communityga la horgeeyo laftigeeda de waa maamul goboleedyo ku eg muxuu ahaa jowhar iyo hargeysa gunaardkii waraysigan inagoo joogna aan ku siiyo fursad tala ahaan aad usoo jeedisid dadka ama shirarka madasha wada ama dadka ka qaybgeliya ama guud ahaan dadka soomaaliyeed maxaad maashiyo kula talin lahayd sida ugu fudud ama ugu wanaagsan dariiqa ay mari karayaan dhinac wadahadallada dhinaca mustaqbalka soomaaliya maxaad odhan lahayd dhowr shay baan odhan lahaa waaye dhowrka shay waxa weeye wax kasta oho soomaaliya ho la qabanayo waa in loo qabto si sharciya waddo fiican ahoo muuqata oo cad oon leexleexad lahayn oon muxuu ahaa khaayinnimo laga dareemaynin waa in loo qabto wax kastoo la qabanayna waa in ummadda soomaaliyeed loo soo bandhigo oo ummaddii soomaaliyeed markaa fursad loo siiyo si ay uga baaraandiito oo go-aanka ugu fiican iyo sidii loo samayn lahaa ay markaa samayso waxaan odhan lahaa haddiiaan doonayna inaan horumarno iminka maraykanka waad aragtaa waddankan maraykanka waxa weeye waa waddan federaal oo waa federaalism bay ku shaqeeyaan gobollada u fiirsan maraykanka gobolkan california waa gobolka ugu weyn maraykan uguna dad badan kamay dadkiisu waa 30 milyan bay ku dhow yihiin rhode island waa jasiirad yar laba senator buu midkiiba leeyahay moogta yacni waxa weeyaan waad arkaysaa cadaaladdu nooca ay tahay marka anu waxaan leeyahay hadii goorale dadka moogtahay waddan aasaasay ee iyako yacni muxuu ahaa niyadsami waddanka iskugu yimiday ee lixdii dhastari ee waqooyiga ahaa iyo lixdii koonfurta ahaa iyo wixii lagu sii daraayaba in ay jirto hab cid walba iyadoo la ixtiraamayo in la ixtiraamayo federaalka looga soo qaybgeliyo oon cidna lagu tacadiyin si horumar u dhaco ta kale adduunka waxaa jirta wax la yidhahdo muxuu ahaa sociological federalism dad baanan meel deganayn oo meel iyo meel ay deganan yihiin ay jiro dadkaa laftigooda belgium baa ku dhaqmi jirta oo marar oo gobollo saasi u samaysay waxaa moogtay waxa weeyaan in
cid ma tashawayn lahayd cid ma siisho xitaa gobol gaar ah loo sameeyaa isagoona qofkiiba gobol baa una lahayn si dadka loo ixtiraamo oo aanay jiritaankoodi loo baabiin taa westernka markaan soo aragnay cadaaladoodi teeni marka waxa weeye waxa weeye in cadaalad darada ugu horeysa waxay noqonaysaa kelmadan xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh uu ku celcelinayo ee uu leeyahay jawhar marka la sameeyo ayaa ugu dambeysa federaalkii soomaaliya uu leeyahay marka ummada dhan buu ku gafeeyaa oo siyaasadoodii muxuu ahaa iyo muxuu ahaa jiritaankoodii oo dhanba oo mugdi gelinaya marka taasina noqon mayso de federaalkii soomaaliyan ka hadlaynay wax aruur sii dhigta noqon mayso marka anu waxaan leeyahay soomaaliya ha is ixtiraamto cadaaladana mar walba yacni mar kasta maskaxda lagu hayo aad iyo aad baad umahadsantahay cabdixamiid maashey thank you very much xaamud sorry wahagaag aad iyo aad ayaad umahadsantahay xaamud maasheeye oo wareysigan ama barnaamijkan igala qayb galay daawadayaal intaynu barnaamijkan oo kale ama wareysigan oo kale ah dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulankeena dambe anigoo ah cali xaraare sida ayuu nabadgelyo mudane cali xaraare aad baad umahadsantahay